mayba garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud International Airport ee gudaha magaalada Baydhabo ka dhawaayay wafud shal duban oo shal hoggaamiyayaan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Shaac Ismaan Jawaari iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka inkoo hore mayba meel ku hadlay gudoomiyaha martida langeeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye usugoon hadhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka si uu ku qayb qaadan shirka baarlamaanka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye yemay faahfaahin uu ku biyay xilliga uu furmo doono shirka baarlamaanka dalka oo uu ku furmo doono gudaha magaalada Baydhabo ee hoggaaminaya gudoomka ee golaha shacabka ee dowladda federaalka iyo gudoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada ee runtii maanta waa farxad weyn in magaalada Baydhabo intaas oo wufooda ay yimaadaan ugu horeeyaan gudoomka golaha shacabka iyo gudoonada golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada waxaanan loo ballansanaa in halkan lagu qabto kulankii golaha golayaasha sharci dejinta ee gudoomaya kulanka maanta Baydhabo beri noogu furmi doono galabta diyaar garayntiisa ajendaha uu bilaabmi doono waxaa ka horreeya saddex kulan oo hore ay gudoonadu hore ugu yeesheen magaalada Muqdisho kulankan waa kii afraad ay yeesheen gudoonadu wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeya marka meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qabto marka insha allah ajendihii iyo qodobada lagu hadli doono oo faahfaahsan beri baad heli doonta biraay ka raali noqdo laakiin waxaan rabay inaan dhiibo microfoneka ee gudoonka golaha shacabka si isagana marka wixii tafaasiila gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo Puntland oo ku mid ah mas'uuliyiinta geeklaha ka dhawaayay gudoomiyaha magaalada Baydhabo yemeyba ku warbiyeena ujeedadii oo koyan gudoomiyaha magaalada Baydhabo waxaa lagu go'aansaday in sanadkiiba laba jeer la qabto oo marna lagu qabto dowlad goboleedyada marna lagu qabto magaalada Muqdisho runtii kii ayuu ka jawaabayay maadaama doorasho iyo howl kale ay soo dhex galeen ayaa waxay soo gaartay bisha December ee la qabto marka reer Baydhabo waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin waan idin soo dhaweynaynaa runtii waana ku faraxsanahay sida diiran ee maaragtay hagar la'aanta ay ku jirto ee naloo soo dhaweeyey shacabkiina iyo madaxdiinaba waana idiin mahadcelinaynaa waxaana rajaynaynaa inaad adankuna adigoo socotaan aad gobollada kale dowlad goboleedyada kale aad noogu imaan doontaa soo dhaweyntaas waa arrin Soomaalida lagu yaqaano ah Soomaalidu marta soorka iyo soo dhaweynta aad bay ugu ficnaan jireen waxaan kaloo ka rajaynaynaa wax naga khaldamay oo Soomaali hadaan nahay jira oo ah xagga amniga amniga Soomaaliduna ku ficnaan jirtay beriyahan dambe laga sii waxaad moodaa waxyaabo meelo kale ka jiri jireen lanoo soo gudbiyey waxaan aad iyo aad u rajaynayaa intii burburka Soomaalida dowladda dhexe la waayay waa markii labaad aan diyaarad ku imaado Baydhabo Kismaayona mar baan ku tegey Muqdishona dhowr jeer baan ku tegey waxaan rajaynayaa inaan mararka dambe aan dhulka ku iman doono anoo raggii xagga ay waqooyi kamid jiraan ahaa berigii Soomaaliya jirtay gaari baan ku iman jirnay Kismaayaan ku tagi jirnay Baydhabaan ku tagi jirnay Kismaayaga madaxweynaga ahna wasiirka amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo uu goobta ku hadlay waan ka dhawaayay goofudigeek iyo hadeerti gudaha magaalada Baydhabo gaamiyaaye gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gudoomiyalka ee maamul goboleedada ee gudoomiyalka baarlamaanka ee ku xigeenadii oo dhamaantii oo yah dhawaayana eed eedan in farxad galiyaasa magaaladaana ku meel caasimada ku meel gaarka ee Baydhabo inay unu geeka ka dhawaayna ee maamul goboleedada gudoomiyasho iyo gudoomiyaha ee baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya insha Allahu ta'ala ana hadhawaayo ku i furo ku shileysa hasiin la soo eed eedan ka faraxsanay qoyan ilaahay idin sheeg walay lugu wada hadalaa ku wada qorshee gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed insha Allah idin sheeg doon gabagabadii yemeybaadhinada kala meelo ku hadalay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane mahad cabdalla cawad baarlamaanka shacabka reer koonfur galbeed iyo shacabka degan caasimada gobolgaarka ahee koonfur galbeed ee Baydhabo waxaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah sida diiran loo soo dhaweeyey oo aan aad iyo aad runtii faalle uga nahay kuna faraxsan nahay dhiirigelinaysana waxa weeye isu socodka iyo isku furnaanshiyaha shucuubta Soomaaliyeed meel walbay joogto maanta Baydhabo waxaa marti ku ah dowladdii iyo maamuladii baarlamaanada ama heer
federaal oo ah golaha shacabka ama ha ahaatee heer goboleed dhammaantu ayaa xaadir ku ah magaalada Baydhabo. Waxa weeye kulanku sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waa waxa weeye kalfadhigii afaraad weeyaan oo ay yeelanayaan waxa weeye guddoomiyaha waa la socotaan oo hadda mar walbaba baarlamaan cusub baa lagu soo kordhiyey, golo cusub baa lagu soo kordhiyey, waxa weeye golaha shacabka iyo wafdu unkeeka Hadeeri gudaha magaalada Baydhabo iyo Meebo Ujeed Shuseeya sidii uu ku qayb qaadan lahaayeen shirka maalinta barita oo isku furmo doona gudaha magaalada Baydhabo waana ku furmo doona baarlamaanka maamul goboleedyada dalka iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Hinda Cali Cismaan, KJS TV, holka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee beledka Baydhabo.